runtii markaanu akhrinay riboorka ama warbixinta ay soo saareen guddiga xaqiiqraadinta IGAD, reer Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland waxay arrinta u arkayeen arrin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ka dhexayso inay ahayd kiiskii Jabuuti la geeyey. Laakiin markaanu aragnay jawaabta guddiga bixiyey, waxaanu ogaanay dacwada nuxurkeeda dowladda Soomaaliya ay u gudbisay IGAD inay ahayd dacwad dowlad goboleedka Jubbaland lagu dacweynayey, looga been sheegayey, lagu xamanayey, waxa ayada ay shaqo ku lahayn, taasoo nasiib darro ah nin dowladdiisii qayb ka mid ah ka been abuurayo oo IGAD iyo golayaal caalami ah dacwad beenaa geynayay. Matalan, waxaa ka mid ahaa beenta laga sheegay ciidanka daraawiisha Jubbaland oo ciidan xeer iyo nidaam ku dhisana 15 jirsaday Amsom iyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wada howlgalaan inuu ku tilmaamayey ciidan jabhadeed oo been laga sheegay. Waxaa kaloo la yaab lahayd sonkorta caadiga ah oo Kismaayo kasoo dugta, Xabarna kasoo dugta, in dacwada qaarkeed riboorkay ku jireen in Jubbaland lagu dacweynayo sonkor bay maaragtay ka ganacsataa iyo dhuxul iyo waxyaala aan jirin. Waxaa la yaab lahayd markaan sii fiirinay wasiirka warfaafinta shalay hadalkiisa ka mid ahayd Buusaari, waxay ka baxeen faahfaahdhuun. Buusaari iyo faahfaahdhuun, faahfaahdhuun horta waa tuulo hoos tagta degmada Baardheer, Buusaarina waa tuulo hoos tagta degmada Ceelwad. Marka muddo sanad iyo bara yaa golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxay Amsom u gudbinayeen in relocation ciidankaas ay sameeyaan oo degmada Ceelwaq ay tagaan, maxaa yeelay Ceelwaq oo degmo ah oo 100,000 oo dad ku nool yihiin, oo iskuulladii xiran yihiin oo ammaan darro noqotay, shilkii Ceelcadda ka dhacay kadib ay shabaabka access u heleen. Baa waxaan lahayn war ciidamada Amsom intay tuulooyinka joogi lahaayeen, maadaama ay tahay inay ammaan ka shaqeeyaan oo bulshada wax u qabtaan, degmada taga inuu degmadiina shabaabka maamulo oy ammaan noqon weydo oo dadkii waxbarashadii iyo adeegii iyo bulshada waxba lala qaban waayo. Ciidamadiina tuulo yarar intay godad ka qotaan iska degnaadaan macquul maaha. Shirka marka amniga dowlad goboleedka Jubbaland yaa ka mid ahaa qaybta 43-aad baa ka mid ahayd. Codsigii aanu lahayn dib ha loo dego oo degmada Ceelwaq Amsom waa inay tagtaa bay qayb ka ahayd. Xaajina baan ogeyn xabarmuhu ka ridabaa la yidhi marka dad shalay yimid oo sidii wax noqdeen iyo sida xaaladda ay u socotay aan la soconin, baa maanta indhaha faraha dadka ka gelinaya mushkiladda la arkay. Wartuulooyinkana ku filan oo ka howlgalayna oo shabaabka kula dagaalamayna, laakiin magaalooyinka waaweyn oo Amsom mandateedkeeda ahayd inaad ilaalisaan iyo xarumaha dowladda taga, waan anagana ku riixayn intaas. Ayagana maanta waxay ka dhigeen eed bay ka dhigeen ciidamada Amsom oo Kenya Ceel waqtigay qayb ka mid ah Baardheer ay joogeen. Waxaan ku niri ciidanka iyaga Soomaaliyeed iyo ciidanka Amsom oo Itoobiya ku filan ilaawaan Baardheer meel kale oo cidlaha Ceelwaq baa jirta ee qayb ka qaato. Waxyaalaha la yaab kale oo warbixinta maaragtay aan ogaanay waxay ahayd in Jubbaland la dacweeyey, laakiin Jubbaland cidna ayna xaq u siinin inay isdifaacdo, IGADna ayna guddiga xaqiiqraadintiina uusan Jubbaland la tashanin, u imaanin, uusan weydiinin waxyaalaha lagu eedeynayo inay wax ka jiraan. Dowladdiina matalaysayna waxay beenta ka sheegaysaa ay tahay state ka tirsan dowladdii dhexe oo xubinka iyaga madax u yihiin inay been ka sheegeen oo dacweynayeen. Marka taas annaga xaq noolama siinin inay isdifaacno. Guddigaanu markii la qabtay oo xuduudda ay tegayeen waxay eegayeen waxay ahayd ciidan Soomaaliyeed oo Kenya tababaraysa jabhada inay gudaha Kenya haysato. Anaga waxaan ku nidhi haddaan arrintu lug ku leenahay wax naga warsado Muqdisho iyo maada xamar baa waa tagteen oo waa tal dowladda la kulanteen. May waxay yidhaahdeen Kismaayo maada, waxaynu yidhaahdeen may waa heer Muqdisho iyo heer Nairobi. Laakiin markii riboorkii soo baxay baan waxaan aragnay qodobada ay dowladda federaalka Jubbaland ku dacweysay.
waa nin isdacwey weeye, nin isdacweeyey isaga dowladdiisi dacweeyey, cidduu mas-uulka ka ahaa dacweeyey, haddana xaq loo siinay inay ka jawaabaan weeye. Laakiin markaanu aragnay warbixinta, waxaanu aragnay warbixin laga fikiray, dhinacyo badan la wareystay, si qiimo leh oo mugleh loo galay, Soomaaliya degenaasho loo galay, dad Soomaaliya saaxiib la ah oo walaal la ah ay hogaaminayeen baanu aragnay, oo dhinacna waxayna wayna qanacisay marka hadday maaragtay sida ay ku soo baxday. Qodobka kaloon ka hadlayna waxaa weeyaan beled hawo. Haddaad adigu u hilin weyda xeerka iyo sharcigaad ku dhaaratay, haddii cidna waxba ma tiri karta. Maanta waxaan ognahay inay wasiirada Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed xamar laga diray oo halkay aadeen. Ma xaq baa dowladda federaalka Soomaaliya yaa accountable u ah ama dhigeeda u ah Jubbaland? Waa state-kii hoggaankiisa wey. Marka inaad shaarkii Soomaaliya iyo mas-uuliyaddii iyo dhaqaalihii iyo hubku caalamka ku siiyey aad Soomaaliya u adeegsato, oo wiilisha Soomaaliyeed oo shacabka la diriray adiga aad madaxad u ahayd, intaad qabataad baraha media hortooda ku jirdisho oo tiraha been sheega, been sheega, waxa weeye wax la yaab leh weeye, wax laga xishooda weeye. Maxaa dhacay marka? Ciidankaas muddo dheer buu halkaa fadhiyey, waa ciidanka deegaanka xoreeyey. Hubkaasaa loola yimid, deegaanadoodii baa laga saaray, shabaabkii baa loo beyliheeyey. Iskaashi waxaa dhacay iyo wadahadal shabaab iyo qolada joogta deegaankaas, waa xabar laga keenay. Magaaladii baa lagu maaragtay dhibaato lagu sameeyey. Markii magaaladii aan loo dhexaynin oo hobiyaal iyo madaafiic ay sameeyeen, baa ciidankii amar lagu siiyey inay ka baxaan deegaankii ay kasoo duuleen ku noqdaan. Maxaa dhacay? Magaaladii bay balilaqaysteen. ciidankii Jubbaland daraawiishta markaan ka saarnay qolada soo hartay, waxay noo sheegeen magaaladii baa la balilaqaystay, dadkii baa dib loo laayay. Waxyaala badan mushkiladaha weeye, waxaan waa wax taariikh ah, meel bay fuuli doontaa. Waa taariikh aan hore Soomaaliya weli loogu arag waxa dhacay. Waa nin lugtiisa midig goynaya weeyo, maaragtay jirkiisi qaybo ka mid ah la dagaalamayo goynaya. Waxaa kale oo maaragtay golaha guddigii doorashada heer state waa la iclaamiyey, waa ugu mahadcelinayna madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ba go'aanka ay qaateen. Laakiin caqabadii waa halkeedii, caqabadihii doorashada ku hareeraysnaa waxaa loo baahan yahay inta lasu tago oo madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyad qaato, oo raggii iskugu yeero golihii wadatashiga qaranka in caqabadihii taagnaa xal loo helo. Waxaan waxba kugu taraynin maahan aad waqti ku dhumis. Mas-uuliyadda qaado madaxweyne, shir iskugu yeer, caqabadaha hortaagan doorashada ha la xaliyo, dalkan doorashaha la geliyo. Haddii kale mas-uuliyad xumo imaan doonto, fowda imaan doonto, waqtigii hay-adaha tasuuriga ahaa waa dhammaaday baa imaan doonto, mas-uuliyaddana adaa qaadaya. Cid kale oo dhabarka kula saaranaysa kuwa maanta xilka kugu ilaashanaya oo hareeraha kaa taagan oo kula talinaya oo wax iska celi wax diid ku leh, wallaahina mas-uuliyadda kula qaadanayn. Adigay mas-uuliyadda hooyo iyo aabba u noqonay. Midda kale oo ka digayna waxaa weeyaan doorasho wada ogola la isku raacsan yahay, wixii lagu heshiiyey waafaqsan, cidda in la qabtaa la rabaa, cidda diido oo waxa gooni ay inanta waxsi samaysa ayna mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadi doonta dalkan wixii ka dhaca. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga
iyo master karkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka premier wallet oo kala soo deg hadda play store ka ama app store ka premier wallet.